KNN gudiyada dib u eegista dastuurka qaabilsan iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya shirka maanta isugu yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayay sidii sanadkan cusub loo dhameyn lahaa qabyotirka dastuurka dalka maadaama waqti far badan uu qaatay mas'uuliyiinta shirkan ka qayb gashay ayaa tilmaamtay in loo baahan yahay in la xaliyo marka hore khilaafaadka u dhexeeya madaxda dawladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira haddana sida dhicinna ay suurtagal tahay in dastuurka dalka uu qabiisi ahaanayo Cabdiraxmaan Xoo Jibriil wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya muru hadle ayuu sheegay iyagoo ka tusaale qaadanaya tilmaamta kala maanay ahayd xurriyadda Falastiin iyo qabyotirka dastuurka dalka keeba hor dhamaanaya ay ballan qaadayaan in sanadkan gudihiisa ay ku dhameynayaan qabyotirka dastuurka dalka. Meesha aan taaganahay waxa waaye 10kii cutub oo ugu adkaa oo soo dhameysan. Hadda waxa hore waa 4 waa. Maxaa yeelay kan shaqan shalay 10 waa transitional waa. Yaani waa weyn maaha. 4-10kaasna artikaladooda artikale oo slim waa yar yar waa runtii. Marka rajo weyn ee gelinaysa in aan waxaan soo dhameystiri karno Maxamed Daahir Afrax gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee dib u eegista dastuurka dalka ayaa arababay in dastuurka dalka lagu tilmaamo inuu yahay midka ugu waqtiga dheer ugu qarashka badan ugu liita loona baahan yahay in magacaasi xun laga masaxo inta ka dibna la gabagabeeyo qabyotirkiisa tan hadda inagu aan ku dhex jirno waxa weeye ugu banaan in ay imigraneysaa sanadkan 2019 inay naga dhamaato hawshan ah dib u eegista labaad ee qoraalka dastuurka. Marka waxa weeye hadda gaabis waa jiraa, inkastoo dadaal jiro san sheegay oo la wada dadaalayay, muxuu ahaa wasaaraddu ay kulamo badan iyo shirar badan iyo maaragtay safarro badan sameysay. Guddiga dib u eegistu uu sameeyey muxuu ahaa dib u eegistii labaad, yacni maxaa cutubyada dastuurka intoodii badnayd